halka qaadista ama maamuska xayuunta madaxweynaha waxaa soo jeedinaya saddex meelood hal, taasu ay macnaheedu tahay 92 marka 275 loo eego xildhibaan golaha shacabka, 275kii sidii qoraalkaa hore kadib xogeyaha golaha shacabku wuxuu caddeeyey ilaa 17 caddaymood oo qoraal ah in ay soo gaadheen inay jiraan xildhibaano golaha shacabka oo laga beenaaro. Intaa marka la helo ayaa haddana mar afraadka loo gudbayaa labadii aqalin ay isu yimaadaan maxkamadii door oo door ku leh iyo eedayntii dhammaystirkeed. Waxaad markaa arkaysaa shaqo ballaaran oo weeraan xataa hadday intaasoo shay jiraan sanad socon karta in ay tahay, waayo madaxweynihii marka eedeymahan oo dhan loo soo wuxuu xaq u leeyahay inuu istifaaro. Intaan halkaaba la gaarin, habraacyadii baan jirin oo waxaan jirin maaragtay deexitaanadii loo baahnaa sharcigii faahfaahinay lambarkii loo baahnaa xaqiijintiisa iyo hubintiisa. Shalayna waa tii uu xogeyaha golaha shacabku caddeeyeyba ilaa 17 xildhibaan inaanayba ku jirin in laga been abuurtay. Taa macnaheedu waxay tahay sidau xogeyaha guudna xaqiijiyey in uu buray isku daygaasiba marka horena aanu dhalanba oo uusan jirin.